Dolka unkuni anka dansane dinaga wadani Dolka gudoomiya xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro hoggaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Haaji Xasan oo ay weeliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa saaka si rasmi ah xariga uga jiray 64 xafiis oo ay magaalada Burco ku yeelan doonaan murashaxiinta Cabdirashiid Baxeer iyo Rashiid Gumbo oo tartamaya jagada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani 64 xafiis oo loogu talagalay inay kaalin weyn ka qaataan dardargelinta iyo ololaha labadani murashax wareenba waxa munaasabada xarkaaliga jiray xafiisyadani ka hadlay murashax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baxeer oo u tartamaya jagada golaha wakiilada Soomaaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanu ka warbixiyay xafiisyadan iyo shaqooyinka ay qaban doonaan sidoo kale waxa uu murashaxu si weyn ugu mahadceliyay taageerayaasha tirada badan ee xafiisyadani ku sugnaa kuna soo dhaweeyay xarigga jarka aan maanta u diyaarinay 4 iyo 6 xafiis aanu ka furnay degmada Burco iyo tuulooyinkeeda oo maanta kan yahay kii horeeyay xarig aan ka jarinay inta kalena insha Allah taala aan maanta ka wada jari doono stanti guusha guushuna calaamaday inay baa la yiri maanta Burco way aragtaa insha Allah ballanteenu waa 13ka bisha sidaa la sheegay wali kaambeenkii ma bilaaban maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii waa xafiisyadii ugu faraha badnaa baan isleeyahay gobolka Togdheer ee murashaxiin ka furaan 4 iyo 6 xafiis haddaan dee la iska korsadaynin annagu waa waxay waa ruur weeye hadda waxaynu joognaa xafiis kamida xafiisyada xaafada Aadan Saleeban dhankiisa waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Sugaal Jibriil isaga ka warbixiyay xafiisyadani maanta xariga laga jaray umayna soo bixin maanta kaambeyn waxaynu soo baxnay inaynu xafiisyadeenni xariga ka furro oo aynu jarno waxaanu maanta daa furnay 64 xafiis oo ku yaala gudaha gobolka Togdheer maanta maxaan dhaahayay marka aynu xafiisyadii xariga ka jareynay inta aynu soo saarnay waad aragtaan hadhow toole bal maxaynu yeelaynaa marka aynu hadhow toole gaarno kaambeynka aad iyo aad baad u mahadsantihiin geestiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo hareere joogan hoggaamiyaha xisbiga wadani iyo labada murashax ayaa si rasmi ah xariga uga jaray xafiisyadani ay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ku yeelan doonaan labada murashax ee u tartami doona doorashooyinka isku sidkan iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka taagan laba musharax oo u tartamaya doorashada isku sidkan oo kala ah musharaxa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sida halkan ka maqlayseen waxay diyaariyeen 64 xafiis oo gobolka Togdheer ama degmada Burca halkana waxay noqon doontaa 64 ka xafiis xaruntoodii uu kani noqon doonaa marka xaruntaanu ka jareyna xariga xafiisyada kale insha Allah kolba sidii loo haleelo inta marka la ololaha la fasaxo ayaa la soo wada furi doonaa haddii ilaahay ka dhigo waan ku ducaynaynaa xaruntan cusub ilaahay ha barakeeyo labada musharaxna ilaahay ha guuleeyo xaruntana waxaan ka jarayaa xadhigga waxaanan ku furayaa oo xadhigga kaga jarayaa bismillaahi raxmaani raxiim gabagabadii gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiisyadani waa cilmi maxamed cumar al-muraaj wararka telefishinka badaas